waxaan soo saarnay koorso cusub oo loo yaqaano Modern Excel for Data Analytics 2025 weliba AI-da oo qayb ka tahay oo AI-dan isticmaalayno maadaama AI ayantan aad loogu koobay waxaan rabnaa casharadayna waxaa ka mid ah cashar lagu qaadanayo Rader chart waxa la dhahaa jiro Rader chart waxaa loo isticmaalaa markii categorieska ay badan yihiin more than 5 6 wax la mid yihiin in state bar chart waa la isticmaali karaa kan waa la isticmaali karaa Rader waxa waaye wuxuu ku sameynaa rounder shape oo kale ku sameynaa shape ama qayb wareeg ku sameynaa kadib wuxuu ku sameynaa qaybaha customer satisfaction kan su'aale macaamiila wax la weydiiyay waxay dhaheen dadkaas speedkoodu waa fiican yahay busy ka shaqeeyaan tayada cuntadu way fiican tahay nadaafadoodu 92 la siiyay service-koodu 53 availability 94 waa wadamada kamid ah laga soo qaaday fog waxaan rabnaa chart yar oo ku inaan ku darsano loo yaqaan Rader halkaan imaanayna marka insert aan leenahay recommend chart aan leeyahay all charts meeshaan imaana Rader aan leeyahay dan okay aan leeyahay ujeedin software macnaha waxaan leenahay waa kana oo noogu soo dar Rader software loo yaqaan ama waxaan leenahay chart loo yaqaan Rader software mahan waxaan rabaa inaan ku soo dar data labelka halkaan imaana data label aan leeyahay dhammaan way ugu soo darsaa ujeedin marka kanaan imaana waxaan leeyahay halkaan ii toosi okay again isagaan imaana waxaan rabaa dhammaantood ayagana si lamid inaan toosi kana soo qabana availability-ga isagana waa soo qabana waa toosiye qaybtaan soo qabana ayadana waxaan rabaa inaan ogaado kan waa soo qabana halkaan keenaa okay now weli waan dhiman kana soo qabana asagana kan soo qabo halkaan keen qaybo waxa waaye waxaan just formatting ka iyo markaas xiis wax la xiriira waaye kan asagana waa soo qabanayna kan waa soo qabanayna halkaan keenayna good now Rader chart-igi waa diyaa bit formatting ka wax ka bedela format chart area leeyahay format chart area ku dhufanayna meeshaan waxaan leenahay no field halkaan waxaan leenahay no border baqaad xoogaa wuxuu egyahay wuxuu ekaana shay meesha ku jira haddana aan loo jeedin borderkii waxyaabay dhamka saarnay koosayna cusub hadda aan soo saarno Modern Excel in 2025 available waaye www.lambda.com waa kaysa halkaas waa mahadsantihiin